cutubka toddobaad shaqaalaysiinta qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool kanada helitaanka iyo sii wadashada shaqadu waa qaab muhiim ah oo qofku shaqaale ahaan iskii isugu fillaan karo dalka kanada waxaa ka jirta shuruuc shaqaalaha ka ilaalinaysa in lagula kaco hafdhaqanka aan cadaaladda ahayn kaasoo ku salaysan jinsigooda lab amaba digdig ahaaneed da'dooda isirkooda dabaqadooda bulsho xaaladda guurka amoba xaaladda qoyska luuqadda diinta jinsiyadda xaaladda sharciga degganaanshaha aragtida qofka ee la xidhiirta arrimaha galmada iyo kartida qofka amaba curyaanimada qofka shuruucdan waxaa ka mid ah in wax laga beddelo goobaha shaqada si ay dadka curyaamiinta ah uga suurto gasho in ay goobahaas ka shaqeeyaan amaba hay-adda ay dowladdaadu maalgeliso maba cidda kuu soo dartay sbonsarka midkoodna kuma siin karo dammaanadqaad la xidhiira in aad shaqo heshid isla waqhtiga aad soo cagadhigatid dalka kanada helitaanka shaqadu waxa ay qaadanaysaa waqhti waxaayna u baahan tahay dadaal waxaa jira qaabo fara badan oo lagu raadsan karo shaqooyinka kanada gudaheeda hobe ciwaanada websaydyada ee qaabilsan shaqaalaysiinta iyo kuwa baraha bushada <Sess> shabakadaha saaxiibbada qaraabada xubnaha bulshada iyo kooxaha qaabilsan isbonsarka booqo hay-adaha hey, ay dowladdu maalgeliso shaqhsi ahaan ula kulan shirkadaha wax shaqaalaysiiya amaba ka qaybgal xafladaha lagu soo bandhigo shaqooyinka halkaas oo aad awoodi kartid in aad la kulantid shirkadaha qaabilsan shaqaalaysiinta isla marhaantaana aad wax ka ogaan kartid shaqooyinka laga heli karo halkan hoose waxaa ku qoran qaar ka mida talooyinka la raacayo kuwaas oo kaa caawin kara maaraynta caqabadaha la xidhiira helitaanka shaqada marka koowaad xasuusnow in xirfadaha aqoonta ee luqadaha ingiriiska iyo faransiisku ay asaas u yihiin helitaanka shaqo dalka kanada gudihiisa haddii xirfadahaaga aqooneed ee luqadaha ingiriiska ama faransiisku ay yihiin kuwo hooseeya dooro shaqo ku meel gaar ah amaba haddii aan si kale kuugu sheego isku day in aad heshid shaqo kuu suurto gelin karta in aad si camali ah uga ka, baran kartid ku hadalka luqadda haddii aadan wax khibrad waayo aragnimo ah u lahayn shaqada dalka kanada qaado shaqo tababar leh shaqee wakhti gaaban shaqo dakhliyeed la xidhiirta wax aad ka shaqaysid si aad u heshid khibrad waayo aragnimo oo aad ka qaadatay kanada gudaheeda haddii aadan si fiican ula qabsanin dhaqanka ka jira goobta shaqada iska diiwaangeli koorso waxbarasho oo ku saabsan kobcinta aqoonta waa tobabar kaa caawin kara in aad heshid khibradda waayo aragnimo ee kanada dhexdeeda taasoo la xidhiidha nuuca shaqada eee aad rabtid in aad qabatid iyo in aad fahamtid dhaqanka khuseeya goobta shaqada ama waxaad yeeli kartaa in aad iska diiwaangelisid barnaamij tababar oo ku saabsan jihaynta amaba hagitaanka tani waa qaab uu qofka tababaraha caawiyuhu kaaga gacan siin karo nooca shaqada ee aad jeceshahay inaad qabato qofkani wuxuu kuu soo gudbin doonaa talooyin muhiima wuxuuna kugu xiri doonaa dad kale oo ka shaqeeya isla shaqadaada khiyaarad kale waa kuwo adiga kuu yaalla in aad wax ka beretid laan ama hay-ado ka mid ah dalka kanada si aad u heshid shahaado aqooneed oo la xidhiidha shaqada aad jeceshahay ama in aad bilowdid shaqo adiga kuu gaar ah oo aad noqotid qof si madax bannaan iskii ugu shaqaysta haddii aad leedahay khibrad waayo aragnimo shaqo ama aad meel ka baxsan dalka kanada ku soo dhammaysatay waxbarashada taas oo ayna kanada aqoonsanayn so, soo qoro codsi aad ku dalbanaysid in kanada gudaheeda lagu aqoonsado khibraddaada waayo aragnimo iyo ya waxbarashadaada tani waxay qaadan kartaa xoogaa waqti ah haddii aadan kanada gudaheeda ku lahayn shabaka dadweyne oo ballaaran kuwaasoo kugu xihiirin kara shaqo waa in aad ku shaqaysid aab mutadawacnimo ah taasoo qaab aad ku heli kartid khibrad waayo aragnimo ah oo kanadaha gudaheed ah taasoo ku meel gaar ah isla mar ahaantaana aadan ku qaadanayn wax lacag ah tan iyo inta aad ka kobcinaysid shabakadahaaga goob shaqo oo kasta waxay leedahay dhaqan iyada u gaar ah iyo waxyaabo laga filanayo la qabsashada dhaqanka goobta cusub ee shaqada iyo qaadashada waxyaabaha laga filayo waa arrin muhiim u ah inaad sii wadatid shaqadaada isla marhaantana aad hormarisid khibraddaada waaye aragnimada shaqada ka dalbo hay-adda ay dowladdu maalgeliso amaba ciddii kuu soo dirtay sbonsarka in ay kugu xidhiiriyaan adeegyada khuseeyaha shaqaalaysiinta